وهالكان مقالة دبور كون يسقال بقول يصدح يسقاشن كي لبدي سروينة قدم بيجي كي برعية كي بورمة لذبدي جو أتكال لجو تاجي ونظام كي دولة نماذع إنه كل سنين إنه إنه هذا رم عن تكاد لإنه أو إنه يسوع شيء إنه نبت قلية بربورين يدولة بربورين لبدينا إنه كاد لإنه صو نصيب درحون معها وحي إنه آدي آد وقور قبنا نولش بين آد نجبيها يكبر عبده إلهي باشاقي دادك علمي قالا باشاقي بيالا آن بنا آدم قمنا أولادو قالا دوحي تلا دوار دارس واتر دارس لايف ميشي بيهتران بي نلولينا جرتا مينان هندي سينين مانتا أما مينان فيلينين برنامج انتان لاغ وبرشادة انتان لاغ قبلاد اقوة اوينة يدادك قالا لحنينا نولوشو دي بيها اللي بربورينا ايو سوينا النسوي دينا ما ماها نولوشن بيها يا بربورينا ايو سو ماها برمي حسن علم قال يا هلك ادي ادو مهتسي هاي حسن برنامج كان رقا سو الريحية كسو شقي قول كي برعانو كوضا نمي مقالة دقار كي يساقو كيمي بيلا أنبا لو قد من أيام ميو قريسان أيام مركنا تادي نواتك كنت بورا من أول قد بربورين أيام ميو قريسان أيام هذا بيهن يا برنامج كان إدي إدن باشرتا هل كادت كينا تشوغا هل كادتو مني تمركا يا عرورتا بلغوشا بورتا إيسو تشيد إيغا بلنتي إنو مقارا دا سو مرني إيغا بل قريها أغن لسان آغا ما بياها يساتان رقا بورا بياهن بورا ما تالكن لچوغا رقا دي داني ورقا سادح دا شربق سواد دا كوما يدا اياقو روحا عبتان بي لاي وحا عبتان بي لاي دي ده دايدان بيه إنه ودق على منه إنه لش إنه ودق على مني نينان واحد سماه تادان نينان كوفور الدنيا نيان وكوررين خلاك عندن تين نوجين هداي بيه إنه ين إنه لش إنه ديدا ين مياه الإنسان تب تاسا كون نولان إنسانو سلع عسا كون نولان إنسانو نوع عسا هان إنسان نقول بنا مذهب يدين سو شجرية نقول بنا سلطان يا شيخ يا شريف يدين سو شجرية نقول بنا مال قبائل يدين سو شجرية يدين كون الدبات دي إنه هالكاسة كم مقطع عسبتال كريم كائن شغله برمي يعني وركال يالك MCH كان سو قرب شوق ما يدسن نور يا سو ما هرقي دسعي حق عشان نسكن نقيني رقي عادي عدلك ودا دالبو كم بدي هاي MCH كان يدا شري مايو او دسم مايو قبر ومشي المرنا بر كل عي ضد بكشر تاي من ايو حدانو بي لهين دك حنت ابو راه يدين كم دونا أركن مشروع عن سيدي وزير هذه هراء وش أجان درقية الله أبوه كسكتي إنه حلك كتره وحين كفايدنا أو إنه هرمك أنت اللي كوجادنا نكيد شو جو كرنا يا سد هي سعاش كيشن كي بورم أنا كرنا كي شو جو أنا هايو هل كنا شو جنا يو بورم هذا إمي كمان تشرت بورم هذه مالين تامية تاي قبلا ده أقول بدل يا خروم مركز دلك اللي جليه ببورة ما كم يتغير بورة ما دي بالله رأي يا سماه وارد كده الله هذا ماي دم مركز الله هذا بورة ما دب بشفت الله قد يا سماه بورة ما دب أن بتجليه ده دي لو بربورنا يا سماه وحين دونينا الدنيا ده دقودون كمان هنا ده باين على شق أيام معاونين كالدنيا ده إنه كغيب عن هيا حرمر كالدنيا ده إنه كغيب عن هيا مشروع عن واع وكم تكوى كي كان كوري إدك مد عيلة فين وكل مدمق ليسين إن محن كورة هداي دقال لايك السعودين مشروع عيسلا قرضة بحين أساس دفتة كان بحين أساس وبغداد وباباي حتى دبلوم بقاضي يا إما كان رادين إنه
imikan raadinayna wariya ragan xarfaanta ee magaalada ee waxaan idin sheegaya mashruucna ma keenayaan mashruucna ma keenin karaan mashruuc magac dawladeed iyo dawladda mucaawina bixiye baa lagu keenaya haddaanu tigidhada ee meel walba u jareynaa ee waa kooma nimanka xarfaantii dhul badanna baa looga baahan yahay in arrintaa keenaan ma keeni karayaan xamed nuur faayaa halkan fadhiya seeba qoladii biyaha warwarkooday qabaan riboortkoodana boqol jeer bay soo gudbiyeen mashriicii hore ee biyaha ee magaalada berigeeda ee ceelashii waa gabaabsi wuu soo gabaabsi xamed soo dhammaan waa gabaabsi kaasi markuu gabaabsi noqdo kana la diido xaggee dadka la geynaya war dadka xaggee la geynaya marka mashruuca waxaan doonaynaa dee warka iyagaanu qabnaa sababteeduu leeyahay abaabulkooduu leeyahay dadkii falalkan sameeyey bay ayay leeyihiin cid walba way leeyihiin waxaan doonaynaa markan yaan dadkan laysugu soo gabanine somalilan waxaynu nidhi dal xusbiya siyaasi aynu leenahay dimuqraadiyad baynu leenahay ninku dowladda mucaarid buu ku noqon karaa dee yaan maantada biyaha laga burburinin mashruucan waxaa la soo go-aamiyey haadina way nala socotaa qoladii qandaraaska dhisaysa way socdaan nin kastoo hawl ku jiray khasaare fara badan buu ku jiraa mashruucii waynu ambaqaadeenna waxaynu doonaynaa inuu mashruuc fulo laakiin muxuu ku fulayaa nabadgelyuu kow ku fulaya nabadgelyadii ballan baynu ka yeelanaynaa ma ragga nabadgelyada darada ku jira ya mise dadka nabadgelyada doonaya dadkooda biyaha u doonaya ya dadka nabadgelyada ku jira iyo dad dowladdu way iska hor imanayaane shicibkiina nabadgelyada doonaya sow dowladda idinku gacan ku siin maysaan in nabadgelyada iyo biyaha la xasiliyo midkaasi soo inoo ballan maaha midkaasow dooni mayno waxyaalaha kale jira waxa weeye bartaa imika ceelasha ay joogaan 3 kilomitr bay xadka u jiraan waa dhegaysta 3 kilomitr ayay ceelashaasi xadka u jiraan soo dhab maaha waan wada aqaanaa anugu halkan intuu xadku maray waxaanoo dhan waa ka shaqayn jiray waxa weeye mashaariicda meelaha ka samaysan laba dowladood oo shaar ah iyaguna way ka faa'iidaysan karaan inana waynu ka faa'iidaysan karnaa kuwada way ka faa'iidaysan karaan kuwana way ka faa'iidaysan karaan berigii dhowatay abaartii ceelashii laga dhaaminayo somalilan gudaheeda qaar baa xadka xagga etoobiya ku yiri markii xagga etoobiya maxaan ku dhahday abaartu ay ka jirtay ceelashii laga dhaaminayo qaar baa xagga somalilan ka jiray maalintii dhowato washaale dab baa ka dhacay laba jeer labadaba dabdamiskii damiyey kii somalilan buu ahaa gacantana dowladahan waa laga gacan bay ka wada geystaan waxyaalaha noocaasa horta waa marka ugu horeyse yaan degaankan lagu shaabadaynin oo dowladda etoobiyan ayuu wantir ka noqonin tan somalilan ayaanu wantir ka noqonin ninaan meel wax geynaynin in ayuu dadka lu goynin miyaanay u baahnayn ya waxa weeye inaku shuqul soomaali yar baynu ku warwareegnaa waxyaalo fara badan baynaan aada iyo aada aynaan serious uga ahayn etoobiya oo kale waa laga yahay nin qori haysataa etoobiya halkuu maanta ka jooga meeshuu ka jooga sow garan mayno dee kaasi maalinna halkanuu idinla soo gelayaa maalinna halkaasuu idinla soo gelayaa dhibaatoduna waxay ku dhacaysaa dadka deegaanka marka waxaan doonaynaa waa ninkii mucaarid noqonayo xaq baad u leedahay mucaarid noqo laakiin ha ku soo marmarsoonin biyaha dadka danyarta ah iyo dadka nugul iyo dadka jilicsan aynu doonaynaa inaynu samayno waa ka imika maalinta dhowta dardarqaya allahuba ku fakaday gobolkanaa loo soo hormariyey somalilan xagga doorashadana waa ka 6 gobol xagga maamulkana waa ka 4 iyo 10 gobol 8 gobol oo somalilandaban midbiyaa lagu haynin magaalo madaxdooda
boorama laga soo dhiga maalinta dhayto dhici karaysa in la yidhaahdo hadii halkan isura gali weydeen bay heblaayo noogu leexiyo waa la sameeyaa sistemada waxaynu doonaynaa markaa saaji masaaka ku niri oro had yeelaysaa aqal yar halkan ka ahaan maysidee meelaad karaamo ku leedahay baanu ku geynaynaaye guddida arrintii nabadaynta barigaanu anaga isagu ka mid ahayno maxaan ku dhahday gabagabadii nabadda markii ceelafeen la joogay wasiirkii ugu badnaa ee meesha ka halay boo reer axmed barbe meel wax looga soo sheegaya dib ugu soo diri mayne meeluu karaamo leeyahay baanu u dirayna esow maaha wasiirada ugu qaalisan buu ka mid yahay reer somalilan wasiirada degaankiisa mar walba yimaada buu ka mid yahay waxaynu kaga baxayaa waxaynu ku ballamaynaa waxaynu ku ballamaynaa wixii nabadgelyo ah barnaamijyada ay waxa barnaamijyadu waxay ku fuli karaan oo qura waa nabadgelyo qoladii hay-addii way warwarsan tahay shaqaalaan reer somalilan hayn baa imanaya qaar ajnabiya baa imanaya qaar aanina kala garanaynin baa imanaya isagu wuxuu doonayaa intuu yimaado intuu shaqadiisii qabsado hawshiisii qabsado dabadeedu halkaa ka baxno oo mashruucani uu markiiba inoo fulo meel walba qori lala taagan yahay miyay soconaysaa bal imika ceelasha ayaa laga gubay su-aashaa ma isweydiiseen reer booramow ma isweydiiseen ceelashaa yaa laga dilayay yaa laga gubayay yaa laga baabiinayay reer boorama sooma de reer boorama soomaaha markaa inuu tashado reer boorame miyay taladaa u dhan yihiin reerka halkan degani miyuu u dhan yahay mujtamac intiisa badan isoo horumarka ayaa nabadda dooni mayso yaa daanaka makarofoonada iyo mucaarid ha nagu noqdee yuunu biyaha idinka burburinayna idinku biyaha ka ceshada aad iyo aad baan idin habaleynaynaa aad iyo aad baan idin ku mahadnaqaynaa waxaynu doonaynaa dhegaysta anigu hal baan idin sheegaya sow dowlad soomaaliya kamaynu mid ahaan jirnay yaa sow dad muslina ma wada nihin sow dadkaa iskuwadaafka ee soomaaliyeed ma nihin maxaa iyagana maanta silica baday innakana horumarkayna baray ardayda jaamacadda joogta soo in badan xamar kama iman nabadgelyada laynoogu yimaada nabadgelyada horumarinta leh nabadgelyada nidaamka inoo ilaalinaysa annagu maanta waxaanu ku ballannay guddiga nabadgelyada ee gobolka dhammaan ciidamada qalabka sida ee somalilan ee gobolka jooga ciidanka militariga ciidanka boliiska asluubta immigrationka ciidanka sirdoonka waxay amar ku qabaan hawsha cida laalay iyo ciddii carqaladaysa inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan inay laaliyay intii dembiilayaasha ahaydna inay raadiyaan waxaanaan leenahay go-aamadii la qaatay ee xaafaddu ay qaadatay ee laysifeeyey ee nin walba waajibkiisa farta laga saaray soo ma jirin yaa kuwaasun baanu annaku fulinaynaa kii fulin waayana sharcigaanu horkeynaynaa aad iyo aad baa u mahadsantihin.